مدحوين حسن شيخ محمود سياسة داكور روحوها مامولة جامعة ديد وحو قرانيا دروفتا يحالد دايكو شاقيان بهذا وحبرشاد الصوماليا يدين عكالي فايدة دان لترين كرين ايو هايان برشاد الصوماليا لكن قيلة دان عن جامعة دا اللوغة بران اياكو سوى عدي مدحليت كيسان عصب واقوب اني جامعة دو عبشاد دوليا كينان تاني لمحر يرتع عنشور اما هنان وحبرشو ايو اسكر هو بيسان او ايهان بلاوي اني قريوهو دلقالان حرو ما جامعة دا كويا لمقالة دا مقدشو وامد كمدا قوبي كاعقان هبكا لكن تاني واب بلاوغا استاما لغو فهم ايو سيدا وهو قان كعيدنكو وسيق الرمى وقتغان مانتا وحمقالة دا مقدشو شير جرايدكو غبطي ورركا جامعة دا الصوماليات وحانا اي ورسي حافظتكو دا كوشيغن اني ادو عن بارين ايان اسكرته بيسان اي لو صودري جامعة دا اي قريها لقلايا وده قوا وحبرشدا حبنا صفنا هالك اللقاء غرين ايا ورسي حافظتكا وادا دي سيوين اكسان وقران ايان مدح دا سارية دالكا قارهان مدحوين حسن شيخ يرزو لزاري حمسي وكمي دا هنجري بهذا وحبرشدا الصوماليات وحي جامعة دو ما انت ديبو حسوسيين ددوينها ايا دولة دبا دور كودة توغن اي بلشدا كاسو مودن ان لو الاليو جامعة دا كويا للصوماليا وحكب إيا كالما كما هيلان دولة فدرالكا أرنتم إيا سكرتو بايسان قده وقليان حروماها جامعة ده وحاو أرركا جامعة ده كوشاقي إني اللي حريرتو رادينتا لعاقاي كوشاقان إني تاي عنشور مغان وحي نسيدو كالاشاقان إني قلقل قليان خوشي وحبرشادا إن أسكره بايسان وعنشور رادينا يو وحيدين عكالي سوير حنكا بحين إيسا دولد نمدى الصوماليا إيهين عاني جيرين قاوب فضد ولوغو غان كرو لين عيادة أي عنشور تكو دي منتهي إيه سيدو كالي أركتلان لحريرتا هاب مدنيا ولوغو رادين كرو عنشورها مغن خوري جدتك قاديدكو مران يكو يالا مقالة مقدشو إيه حافظها كار أي دور جير أسكر تكو ديلين داد أي شاقين إيه كر رادين أيين لعقا عنشورها مانتما واكوان جامعدي اوغو وينا دالكا او كعبانايا اسكر هوبيسن او غوداه اوغلايا حرومهودا يغو رادينايا لعق دولد وحي وباهانتاي اني غوانا دا كسو سارتا دقنكان لانا عدهيو رقابت او مودن دونو اسكري غو هوبسيتا اي غوداه اوغلا غوباه وحبرشدا دعددان وحي سيدو كلكوسو اديسا يدو فارح شعبد قادر يحي وسيرك وحبرشدا الصوماليا كاس ومركي سيورا كميدا هنجري بهذا وحبرشدا دالكا وحانا اللي ايجيا سيدو دعودان فالحو مدا وحوقب وكوسا بسان قدهان قبالكا اي عالمكا وحياباها كاسو كرني حوغنكا اسكعابنتا اي فلسطينيينتا وحي صوبان ديجين مركي اوغوه الرئيسي ليس كمقعيو اي شيغين ان ايجا دون ايان ان لغا سودايا حبسية دي اسرائيل حتي اي اهان لهايين هوين يرق يحبنا كلا اوحيران عيدما دي اسرائيل وحي راهدين كواس وان لسودا ان لغا ما يابا ان انا غان سيدا ان محابيس بادن اما ان سوق بين الليس كودا وحن ايجا دونا شروضها اي صوبان ديجين حوغنكا اسكعابنتا اي فلسطينيين تا محاكا سوكرنا وضا هذا الذي سعون ايي maxay tahay waxyaabaha ay wili ku adkeysanayaan dhaqdhaqaaqa Hamas waxa jirta koox ay Hamas wiligood hilmaami doonin kooxdaasna maara ayaa loo laayay ilaa iminka waxay la soo baxeen awood kale oo dheerada Mareykanka ay ka qeylisiyeen reer galbeedkii way yaabayeen cid looga dacwooda ayaa la laayay dawladda kaliya looga dacwoon karo waa Iran Iranna jawaab cad ayay banaanka keentay macluumaadka kooxdaasina waan kula wadaagi doonaa insha Allah iyo talaabooyinkii ugu dambeeyay ee qeylanaanta keenay oo ay ku dhaqaaqeen kooxdan waan kula wadaagi doonaa arimahaas oo idil iyo guud ahaan waxyaabahi ugu dambeeyay ee soo kordhay ayaan kula wadaagi doonaa inta barnaamijka uu socdo insha Allah soo dhawaada mar kale kamid noqo saaxiibadeena like saar muqaalka lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay macluumaadyadu aad ayay u badan yihiin mid kastaan waxaan isku dayi doonaa si waafi ah inaan u dul istaagno oo aan falanqeyno insha Allah waxyaabaha cusub ee soo kordhayna aan kula wadaago mar walba waxaan rabaa markaan inaan eegno qodobka ku saabsan xoutiyiinta dalka Yemen
xoogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta warigood ma hilmaami doonaan xootiinta yemen ku sugan iyo kooxaha ka dagaalamaya ciraaq suuriya iyo lubnaan inkastoo la kala darajo sareeyo oo koox kasta iyo taageeradeeda halkay gaarsiisan tahay loo jeedo xamaas marnaba ma hilmaami doonaan xootiinta dalka yemen sababtu maxay tahay sidaan ognahay xamaas 7 oktoobar dagaal adag ayay ku qaaday gudaha israa'iil dagaalkaas oo qasaare xoogan gaarsiiyay ciidamada Israa'il fadeexad weyn dhexda ka dhigay hay'adaha sirdoonka ee gudaha iyo dibadda Israa'il ee Mossad iyo Shinbet taas waxay keentay markaa in Israa'il qeyladaan badan ay muujiso intii dagaalka uu socday markaa Israa'iiliyiinta waxay ku qasbanaadeen in deegaanadii ku hareereysan ama warshadihii iyo beerihii ku yaaleen inay isaga baxaan oo ay tagaan magaalada Tel Aviv iyaga oo raadinaya meel amni ah waxa kale oo ay ku qasbanaadeen dhanka Lubnaan ku deganaana inay soo baxaan dhamaan markii bixitaankaas uu dhacay oo reer Israa'iil ay dib ugu laabteen magaalada Tel Aviv maxaa ka dhashay waxa ka dhashay hoos u dhici ugu weynaa ee dhanka dhaqaalaha oo Israa'iil ay wajahdo xaaladda oo ku adkaata dagaalkii ay sii wadi waayaan kuna qasbanaadaan inay gargaar weydiistaan dalalka reer galbeedka oo Mareykanka ugu horeeyo inta kadib waxa laga yaabaa inaad adigaba isweydiinaysaa xamaas ku taageeri doona dagaalka yacni kooxde ku soo biiri doonta dagaalka maadaama la og yahay in Israa'iil lagu hareereysan yahay ku hareereysan yahay koox kala duwan oo ay taageerto dawladda Iran kooxda ugu horeysa ee la islahaa dhawaaqa xabada marka ay maqasho way ridi doontaa waa Hezbollah Hezbollah ee xogayoodii waa tii uu hadlay oo uu yiri hal eray hadii aad xasuusataan waan idin la wadaaga qodobadiisi wuxuu yiri inkastoo xamaas aysan nagu wargelin sida ay wax u doonayaan ama ay u qorsheynayaan haddana waan taageeri doonaa hadalkaas marka waxay culimada wax tahliiliya ay ku tilmaameen inuu ahaa mid ugu yaraan dib u dhigay xogaga Hezbollah oo dhanka Lubnaan ka dagaalama iyagoo ma aanay yareysan oo xogaa tashwiish ay ku furan ilaa iminkana way ku furayaan oo saldhigyo badan way ka burburiyeen gantaalo badanna waxay ku garaaceen xarumo dhowr oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil laakin kooxda aan la hilmaami karin in wax xootiinta dalka Yemen waxay qaateen go'aan aad u adag oo dhaqaalaha Israa'iil lagula dagaalamayo waxay joojiyeen maraakiibtii dagaal ee ku wajahnaa gudaha Israa'iil ee kuwa ganacsiga iyo wax walba ka koobnaa sidoo kale waxay isku dayeen inay gantaalo plastiig ay ku garaacaan magaalooyin fogfog oo gudaha Israa'iil aadna uga fog oo aan ognahay inay dawlado badan ka soo sukeeyaan gantaaladooda ay qaban karaan maraakiib dagaalna ay dhexda ku jiraan laakin maxay sameeyeen way fikirin waxay yiraahdeen maxaan kale aan qaadi karnaa aan ku taageeri karnaa shacabka falastiiniyiinta waxa uu soo baxday arrinta hadda ay sameynayaan oo ah maraakiibta ganacsi iyo kuwa kaleba in Israa'iil laga xiro taasoo saameynteeda Israa'iil kaliyasan ku koobnaan xitaa masaarida ay dareemeen maadaama masaarida kanaalka Suez ay dhaqaale badan ka qaadayeen marka maraakiibta ay ka gudbayaan marka dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxay keentay marka walaac aad u weyn dhacdadaas waxay ahayd xalay sidaan idin la wadaaga barnaamijkeena ku jirtay in ay weerareen markab ka dulbabanaya calanka jasiiradda Barbados la yiraahdo markabkaas waxa la doonayay in lagu soo qariyo yacni jasiirad kale wax ka socdo iska dhigo inkastoo Israa'iil jihadiisu ay ahayd haddana waxaa la sheegay ganacsata Amerikaana inay lahaayeen markabkii gantaala lagu garaacay dhowr gantaala lagu garaacay gantaaladii markii lagu garaacay waa u gubtay markabka weliba uurada markabka ka baxaysay meelo badan ayaa laga arkay oo aad u fogfog waxay ku qasbanaadeen maraakiibtii Mareykanka inay halkaa ay tagaan Mareykanka markii hore wuxuu isku dayay inuu qariyo oo yiraahdo markabka wax yar oo cilada ka jirta waana la xallinayaa laakiin sheekada way weynaatay hadda wuxuu ku dhawyahay markabkaas inuu quuso wuxuu noqon doonaa markabkii labaad oo ay quusiyaan xootiinta dalka Yemen waxaa la sheegay 6 ruux inay ku dhinteen markabka kuwa kalena ay dhaawacmeen maadaama xootiinta dalka Yemen gantaaladoodii ay ku dhaceen markabkaas Mareykanka maraakiib dagaal oo badan ayaa gobolka kaga sugan sidoo kale biyaha badda cas taageero badan ayuu weydiistay dawlado badan qaarkood xogaa jaakirada ayay sameeyeen kuwa kalena afka ayay ka taageereen oo si toosa kagama aysan qayb gelin howlgalka inkastoo Ingiriiska uu ka qayb qaatay duqeymo dhowr ah oo dhanka Yemen laga fuliyay marka xootiinta dalka Yemen dadaalkoodii waxa uu keenay hoos u dhac dhaqaale oo aad u weyn oo Israa'iiliyiinta ay dareemaan ganacsigoodina hakad ayaa ku yimid waana taas sababta aysan xamaas weligood u hilmaami doonin kooxaha xuutiinta ee dalka Yemen waxa la yiri tahay qofka ku garab istaaga xilligaad u baahan tahay lama hilmaamo marka xamaas xuutiinta Yemen ma hilmaami doonaan dhinaca kale waxaa soo baxay Mareykanka inuu bilaabay qaar ka mid ah maraakiibtiisii dagaalka inuu kala baxo biyaha Mediterranean-ka biyaha Mediterranean-ka